بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشرين تحناها هاي نوسع ربي نركي كسبوانا عشرين تحناها هاي واحد عشرات تحناها واسكو حلم بيها هاي نما هاي محن لها وانا نقرقر الضومنا مركا واحد نوسع لي differentiation كيل دو ياقل يسيكو جرن حسيتنا حسيتي كوني سوحي مقالي تكنومتريك فاكشن كدريف قاقل وصار ساين كواد حفتي دامان مولا سوى دريف قاقل وصار كوس كواد حفتي دامان شعلها تانكا saga sasukan bal waxaan yareeyayna barolays xubaa in yar extended sayn in xigaayn ku yeelana differentiate between the value functions the value trigonometric functions kun soo socda trigonometric functions kan soo socda ayaa la inee derivative ka saara and sidii aan hore xagga ku soo dhiganay baynu un bayn ku saarana halkan waxaan ku haysanaa x cube minus 1 dadka kale waa cos oo waxaan waa trigonometric function algebraic function bo angle kiisii noqday waxba mo dheera een barar waxaan isticmaal karnaa wixii loo jeedo chain rule-ka bila chain rule waxa isticmaal karnaa marka waxaan baranaynaa inta iska soo yaro ururino derivative of y with respect to x is equal to cos square main function kaysa cos ka derivative kisu ma isay boo marka main sign node inta ni sidii nagu soo qaad angle cube noqon sayay x cube minus 1 dun maxaa la raacayaa waxa la raacayaa inta soo derivative kala saaray un baa kan laga dhufanay inta derivative kaga inta function ka derivative kisa un baa kan laga dhufanay minus 1 ka derivative kala saaro waa 0 x cube kana derivative kala saaro waa 3 x square halkaan ku celiyo waa equal cos x cube ka minus maxaan haysanaa minus 1 baan haysanaa cos square main function ka baynaa maadaama cos square main function kiisa uu derivative kala saarna waa minus sin ayuu noqon lahaa angle kiisa soo qaad minus sin x cube ka minus 1 de inta soo derivative kala saare baynu hadana ka soo dhufaynaa 3 ku bin xagga soo maraynaa intaas maxayna la tahay marka 3x square waxaan ma isan ku dhufano minus ka xagga horumo wada maray waa minus 3x square sin x cubic minus 1 bas wargaas inagu dhimi kasta kasta inagu dhimi hadaan qaacidada marnaa way inagu dheeraan sa laakiin waa jiisa jawaab ino soo baxayaan su'aashayna labaad hadaba b da waxa la leeyahay y equal x times cos x minus x times sin x minus x times sin x marka su'aashan fiirsan x minus cos x iyo waxa la kala gooyay x minus sin x intan gaar baa derivative loo saaray waxaan igu sum and difference ku soo dhiganay intan gaar baa derivative loo saaray dadna labada natiijada marka waa la soo kala gooynayo saas wey marka hadaba tani maxay dheertahay tani waxay dheertahay dhinaca minus ka ee xagga ka xiga waa x times cos x x tani waa algebraic function cos kana waa waa trigonometric function baro dhul kuu doon isticmaalayna halkan waxa inoo yaalay yana minus x times sin x x tan yana waa algebraic function sin kana waxa weyn waa trigonometric function deedna labada nu isku dhufsan yihiin waa waxa weyn waxaan isticmaalayna yana baro dhul kuu doon isticmaalayna marka qoladan baro dhul kuu ku derivative ku saarno qoladan aan baro dhul kuu derivative ku saarno un baynu kala jari marka hadaba waxaan sameyn karnaa baynu iska dayn ba maxaan dhahdayeen xeerki formulooyinka waxba qori mayno barad halka ila eeg wuxuu dhanaa derivative of y with respect to x is equal to intaan la derivative ka saarin intaan la maxay baro dhulka ku shaqeeyay ka hor soo qaata marka waa ku marka kan hor soo qaadan kan derivative kiisa ku dhufto marka cos ka derivative kiisa muxuu ahaa minus sin bay noqon marka kii hor soo qaadan kan dambana waa ku dhufanay balaasna hadaba imka kan hor kan dambe soo qaadan waa cos ki marka waa cos x oo lagu dhuftay x oo derivative kala saaray x nu maxay noqotay 1 minus beddel dakhay noo yeelan marka okay akaan ku celiyay waxaanu nidi function ka hore oo x ah oo lagu dhuftay ka dambe derivative kiisa oo loo geeyay ee function ka dambe oo cos x ah oo lagu dhuftay ka hore derivative kiisa oo bisnaynaano kana sanbeen isna wax qeynaa insha Allah minus kiisina waa kan waxaan dhahday in dadka keen maxaan dhahay ka baxan ka x ta sidii nu soo qaad akoo n sin kiyo drift kala saaray maxay noqonayaa cos bay noqonayaa balas bay noqonayaa hadal balas ay noqonayaa n halka hadana waxaan sameynaynaa marka aan balas kan soo qaadanay kan ku dhufanay sin kiyo cid soo qaadanay marka ayna drift ka saaray sin x oo lagu dhufay maxay 1 ka oo lagu dhufay 1 ka cos kama xidna minus kana ku dhufsa function kaas u gabi ahaanti ku dhufan wixii meesha ka soo baxnaa meesha markay noogu wada dhacay
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.